Dede bu çoğu ayı. Dede ne çok ti... Eka kaval liskan ortu. Liskan ortu, eka kaval dut bako korone. Maay gini de marka. Wa hawe afar ton kofu yi. Marka mhal sel horun ya. De war her kawal hindi yaşa kalis zo sere da kukla kon kortu da kareme. Wa marka mhal ya kan nanti. Kon ton kofu yi lan skur nere melis kime geyi. Mhal ku geyi ya, doçiye ku geyi. Mhal ya kan nana. Ha. Waxna ma yaqaanaan miiba ka soo hurriyay meega mar bay baqtay oo markaa xagaas ku wada markaa waxaan ku wadaa deex liban meed noo ahayn north man neef farta deex liban hadaan ku ahay ma tulooyinka dadka joogay soo hurriyo afiga isu gareen baan ku xiliban ma waxa ku tahay green miss maxaa waay bay deex liban waxa ka tahay inaan reerihii noo dhan yahay baryalaha iyo isnaabtiyada ku gurtin meesha ugu seerwal ku xamuuday fiirin ku yaalay yarta warhead ni weyna waxa soo xakay soo xakay ha sibayga ma aha inaad dadka mid qoraysaa mise mid kaan dooranaa hadhow mid dawad ma inta dhoon mushi baas kaan siisa farta iska tagtay mid waan tort maqaan ka banaadir iyo xad farta u tagtay war waa waajib waajib saarada gutay ee waana shaqadeeda adigu waxaan wada fahmi maayay xogga qof in baad dib isugu noqon xogga dambeyna way ma inta dhoon xogga baa lagu dhigay qoy dhahay xogga xogga maxaa laga soo dooray waa dam waxan xogga mid kaan siisa mid waa farta iska tagaysa warayde taas waa shaqada heeje qof kali tama jiro seegar baa tahay qof ci nin aadan doonayna oo dubbe soo doonan meel waayo daacad baa tahay xaq aad ku dhimanaysa waa wax boobo iimaanka laga qado qof qof ku iimaalay iyo la doonayo wax noo soo gooyin iyo marka ma xoolaha uma doocin baad ugu aanana sami oo tani waxa xidhi waraa ku dhimanayna ka dur qodo xirada salaad qodo toreed santi bay gule santi ka warkay gule sidaada waxii weydiiso laakiin aniga helay jib hayaan jib idroid waxaan de sharci go golna helay idroid kaas dir inaadir walaal tahay sida ma dirta labada gool arurta aan u siisaniyo yaa alxamdulillah walaal ninka wanaagsan ma jiro keebala ninka wanaagsan ma jiro demar karo wasi kaftay ninka adduunka ugu wanaagsan baatay waayo dadde meel dhawdo qudbadeenaysi way yaa waxaan wallahi waa fiid kaas mar ma labada boqol ka hadlina si la markoo rabo waxaan aha qofka ugu liitay reerka ee labada boqol ka hadlina si la kaaf waxa xishoo murti free batayn adeer abu masad wili gaaban ma hayo xilka qofku dhaama helimini hayna adeer hay war naga tag wax iyo waal wax ku qaatay aga geey on reer ka hoba u tareen qaran baan wuxu tareen war yaa iwar iwar eeyaa horta saata meesha maxaad ii geelnaa waxaan ku geeyay war mid jilicsan geeyo awu muxuu kaleysa xaqaana ka cuni karayn wallahi dambaan ka siinaya saata kaale hadda oo kale friide wariya he inaan bilow raadi ku doornaabe nin habeen aanu doorno in waxa weeya dadka iska dhex fadhiyo oo aan mushiba aba bil karayno waxa waligi ma arag isagoo wax ka aamusay ama wax diidan wax walba farti taagaya waana saxiye wamid aagaba ha mudaharaad iska raaciya adiga ma ku doorno waxna waxna taraysa ha anigu mid labaad macal aqoonyahan baan macal ingiriis tan shuba oo maxaad ingiriishta iyo xogaas carab aqoon mihi carabida waan aqaanaa hayaay meel baan iska dhigay macal ingiriishta ingiriishta hawaariyo baan aqaanaa bisafalla biya banyu baan aqaanaa wax badan baan aqaanaa bis intaas ayaan ugu filan cadaa ku soo shaxaad garmiis macadaanka hawla taram ayaan dhaweyd macal twitterkan isku darsanayo imu soo jawaabay bis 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 waan kuuli waaniga maxaad ii taraysaa markan ani wax ma ii taraysaatay inaadiga saanan kuugu tarayn wallaahi cirkaasaan ku marinaya maalin walba mooshinbeen abaab hataad buuq maqasho baarlamaanka ka socda waa aniga ma garata soo garaacbata yoonka noo soo dirdhe waa fuuqaasaad geynaysa fuuqaasaan ku geynaya armiyu weelaya haddaanan magaalada taallo kaaga dhisin maxamed gura agtiisaan mid kaaga dhisaya baanku way way saasayno haanis goormaad meesha ii geynaysaa waan aadi baan ka u socdaa hagaadhooka kala doorashaysa dhamaysto tihaye aduguna imka nooga saysaayo aanad beryahabay ma wallahi ma wacay wariyaha maxaa qabanaysiin maxamed qabri war maxaad naga soo doontaa horta adugu mid kajigada baatay wari dhegaysta ila maayo maanta ilbaxnimada loo kacay ilaa ruushirriga dhulka ila biyeliyo anfac lagala soo baxay oomas baynu tubanaa ayaantii tamaadana oon baynu tubanaa waxa weeye wax halkayna dhigana waxa weeye aqoon la'aantiiyo beenta asraarkiiyo buuqa abtirsiimiyo haybta atorayntiyo faankiyo aanan la isku dirayo amuulaha idilkood ba halkayna dhigay ee soomaaliya baloogaada oo arrimaha falanqeeya oo ayaan daro weyn waayaan daro weyne mid sicisan baa meeshii baarlamaanka noo joogo kana ku bedelay idhegayso
أنت تكون قديم لين قبيل حكومة دون لين هذا قضاء بكرر هذا قضاء بكرر واركما رونا هذا قديم مبير كيبو كيسكو كيدعه يلو أرلي كيوم يالو وارنا قط وارمنا بوش هوا قمنا كليه قمنا وحقا تبغر صدق قم بعد سبب كوكو شيء تو كاقو بلاها قلوا عكفيج ولا ورد تسي بلايت وريا وما دليل ده ده يسوي بانت وقولي هم بيو بانت قف أنت ده دولة بوه بيان النمر ربو أنا مريض شهوا ولا لا دولة دولة هم يجون بيد استا غوري يد استا وخيد استا قرما على ولا تدخلات سيا عيش بات كهرب سيا الكندو أنا مريض شهوا وبلكوا وركي سيري سوني كم معقولة وحدي هالك أيه دروف دبل هذا نوع عن دنيست شيء أو دلكي غور غور وشارك هدان عليه وتشي ضرورة سري كوكي وحي هوري آن ضيع تبان كهجاتشين تولي لادي كوسري وحاد كتوي ويساعة دكات الملح مرويني هرقي سددك هاكو النور مركي اسكو صوت تركا تنتو دانا هاي قرطا دلو احنا اي مكشغين ادو غني ملاو وحوي ونو يرا دبينس انا دار واش كدين يا بي حات اسك دا لا واش كدين هو دطان على يهو دوشيو ترورا سركو جايين ويتي هران ضيا عين تبانك هجاتشينو توني ذا أذيقو سرخي وحدي هالك إيو تقال ذاكو وعن تقاق الشيشي يهيت الكي قبل قبل وشاري وحد كدو بيسا تجمد حمر وين ايو هرجي سددك كنول مركي اسكو صوتر كنتن تودانا اي قرطة وحد كدو بيسا معدن تكوك توغنيو خيرات كدعدا ديال تلقان الصبح أدبو باسنتي وقت غير إن شاء الله وصدو بين داء عدي عبد الإسلامين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن قدر إياه وحن كروس سلاني دين كسداء إسحلقان كإذا ماذا قلب كسداء أفرتو أغن نوعبا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مالين ديري عيدان كي قران كوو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 و